halkani waa iridda hore ee laga soo galo magaalada Gabeelay ee caasimadda gobolka Gabeelay waxana magaalada Gabeelay muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday wax qabad iyo horumar taabagal ah oo ay bulshadu mahadisay waxana gudaha magaalada Gabeelay laga hirgeliyay wadooyinka rooga casriga ah ee la jaanqaadaya caalamka wana wada istixtoobnaad ee laga hirgeliyay gudaha gobolka tii ugu dambeysayna mayorka magaalada Gabeelay Maxamed Amin Umar Abdi Goliisa ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabay xaafadda New Gabeelay waana wada 2 kilometer hagaha golaha deegaanka ka waa mayorka Gabeelay golihiisu waxay diirada saareen hirgelinta magaalada koraysa horumar iyo waxqabad ay qayb ka yihiin bulshadu waxana isla maantaba shaqalaha dawladda oo sii degmada Gabeelay ay bilaabeen burburinta deerarka guryaha ee wadada soo galay shacabka xaafadda New Gabeelay ayaa dareen farxad leh ku soo dhaweeyay hirgelinta wadadani muujina dareen wadananimo waxana ay duminta deerarkooda ka doorbideen ka qaybgalka horumarkani bilaabmay wana xadaarada iyo baxnimada shacabka reer Gabeelay inay mar walba iska raabtaagaan horumar kasto ka soconaya gobolka Gabeelay ugurin waxa halkaas ka hadlay mayorka magaalada Gabeelay Maxamed Amin Umar Abdi iyo mayor ku xigeenka Cabdi Yusuf Koole waxana iftiimiyeen muhiimadda wadadani u leedahay gobolka saad arkasan maanta oo waxa weey wax halkan ka bilaabmay oo si rasmi ah aan u bilownay wadadii aanu maanta dhaweeyd ka dhagax dhignay xaafadda New Gabeelay wadadan oo ah wada 2 kilometer ah oo isku xiri doonta min masajidka imaaraadka ilaa iyo wadada xabaalaha tagtay xarunta agoomaha hortooda wadadaas oo wada ay dawladda hoose ee Gabeelay hirgelinayso oo la dhigayo nooca rooga loo yaqaan ee casriga ah si aad arkasan shaqadeedii maanta bilaabantay wadooyinka inta badan marka la hirgelinayo ama la dhisaayo waxa loo baahdaa in meelaha qaar guryaha soo gala wadada meelaha wadadu marayso in la dumiyo runtii waxaan jecelahay inaan maamul ahaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeyno ugana mahad celino dadweynaha xaafadan ku nool New Gabeelay ee aad arkasaan in guryahoogii la duminayo cagafta la geliyay si wadada loo dhigo dadkaasi qof hadlay ma jiro qof ka cawday ma jiro si runtii laab furan bay u soo dhaweeyeen oo shaqaalaha iyo booliskaba runtii uga gacan siiyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulshaduna marka horumarka iyo danta guud fahamsan tahay waa saas oo kale marka ay bulshadu iyo maamulku isla ogol yihiin horumarka iyo wanaaga runtii saasay noqotaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu ta'ala waxaanu isugu iman doonaa dhawaan inagoo xadhiga ka jirana wadadaas oo sidaad ka warqabteen wadooyinkeen iyo horo kale lamid ah wado roogo casri ah waxaan aad ugu mahad celinayaa howlwadeenada injineerada iyo howlwadeenada waaxda howlaha guud oo iyagu shaqadan leh oo hadhiya habeenba heegan oo runtii hirgelinta hawshan waxaa wadadani sidaa uu maayorka uga sheegay waa wadadi 2 kilometer oo loo dhigayo nooca casriga ah ee dadkeenu u yaqaanaan rogga xaafadda New Gabeelay waa wadadii saddexaad ee hesho waxaan leeyahay waa xaafad aad u nasiib badan waana xaafadda ugu dhismaha badan ee magaalada Gabeelay ka socota wadadani wax weyn bay ku soo kordhin doontaa xaafaddan iyo magaalada Gabeelayba ujeeddada koowaad ee aan ku leenahayna waxa weeye kor u qaadida bilicda magaalada iyo inay dadku helaan wadooyin fiican oo ay si fiican u maraan wadadani tijaabay noo tahay waayo waa wada karoosa oo isku xidhaysa awl wadooyinkeen waxa uu socon jireen waqooyi intaanu samayna wadada weyn mooyaane iyo wadada kale marka imika waxaanu bilaabaynaa wadooyinkii bari u socodka iyo bari iyo galbeedka si ay kol biyaha iyo qayb ka qaadanayaan oo xaafadani waxay ka mid tahay xaafadaha ay biyuhu inta badan ay ka yimaadaan xilliyada roobabku da'aan inay biyuhu isdhaafaan ama biyuhu ay fadhiistaan marka dambe inaan wadooyinka si yaro kooban bartanka la iskaga xidho waxay noo ballanaa dadweynaha magaalada Gabeelay dhammaantood inaynu ka wada shaqeyno bilicda sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay shacabka magaalada Gabeelay iyo caasimadda gobolka Gabeelay ee loo hirgelinayo wadadan waxaana ay ku soo dhaweeyeen dareen farxad ku dheehan tahay xaafadda New Gabeelay dadan odayaasha Gabeelaynaha waa xaafad aan lagu deganahay ana la ogaado walaalayaal magaaladu inay tahay iyo quruxdu iyo bilicdu inay tahay laamiyada iyo wadooyinka inay tahay xal la ogaado waxaan leenahay walaalayaal dowladda hoosana si fiican u shaqeynaysa maayorku si fiican buu u shaqeynayaa dowladdana madaxeeda iyo majeeg iyo magaceedaba allah raajo meel dheerna allah gaarsiiyo haddii maay reer Gabeelay aan la shaqeyno maayorka qujuqajaad iyo qajafkhartaabta dambena aan iska dayno si wanaagsan oo martaba iyo magac leh siday u shaqeynayaan waxaan leelahay wax wada qabsiga iyo wax wada jirka wax walba ku hagaagaane
حلوق عزيو واحد يبدأ ينقصه فرجلي يوح مالك لا ينقصه يرمي له يا العارخي حوار كج عزيو نسيدي ودوين كي يوح والبلود من الهواء يروح ليه سوى ناقصنا حلوق شق يدوه ده حلوق عزيو ما يركض في عم بوش قيلا يا سوى ناقصنا ما حد نقبان أذي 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 جود جديدنا هنكون فرحان هاي وضد قروح ضبطنا لأن الله دي غيّه وإن مر والبا دولة لقرب قرار تاجره وإن مر والبا ما حقول لقيت حدره وحي خلاص ودي عدنا وإن ضد كأي دولة دونه سكوا حدناه أويس أوجاته هي دولة ده هو باهن تاجرب تاجني يا تاجرب بوحده باهن وضاينك هاد اللي بهالي ده يا صعبة وحلو بهاي هي إن ما حقول هاي سيدا في أنا قروح ضبطنا لأ شعب كل سكوا رفتاجو أنا استاجرب وحسينا dowladda marka caalamka wax lagu horumaray imaada dowladda laga dambeeyo marka horumarkan ay dowladdu wado aad baan u soo dhaweynaya de dadkuna digniin bay waanaasa de sidaas insha Allah yaan rajaynaynaa in xogta dowladda loo shaqeeyo anigu guriyayga waa dhinacan dambe oo marka wax deero ma sameyn sababtoo ah markaan arkay wadada ciriiriya sida darteed baan anigu iska daayay way la xaji dilfishanka qaranka gabiley.